markii aan si qoto dheer u darasnay nuxurka qodobada eedeymaha tuhumada ah ee ku xusan soo jeedinta ku taariikhaysnayd 9 December 2018 aragnayna in aan laga gungaari karin iyadoo tubta sharcigu tilmaamayo iyo hay-adaha garsoorka kor ku tilmaaman la'aantood aan la helin. Haddaba guddoonka golaha shacabku waxaa la haboonaatay in wadahadal gudaha ah la galo xildhibaanada soo gudbiyey soo jeedinta mooshinka ku khadhanka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamo wadaxaajood ah oo dhowr mar la yeeshay oo si gaar ah guddoonku ula yeeshay xildhibaanada soo jeediyey mooshinka ayaa iyagoo tixgelinaya xaaladaha uu dalku ku sugan yahay iyo in loo baahan yahay in la abuuro lana xoojiyo jirista xasilooni siyaasadeed si howlaha culus ee laga doonayo golaha shacabka iyo golaha fulinta si wada jir ah u fuliyaan. Waxay xildhibaanada soo jeediyeen in ay gabi ahaanba ka tanasuleen hindisahoodii xilka qaadista madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku taariikhaysnayd 9 December 2018. Guddoonka golaha shacabku wuxuu mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka sida wacan ee baarlamaaniga ah kuna dhisan dhaqanka dimuqraadiyadeed ee ay uga shaqeeyeen guddoonka golaha shacabka xalinta arrinkan ugana tanasuleen xaqooda dastuuriga ah iyagoo u turaya una helinaya xaaladda dalka. Sidaas daraaddeed guddoonka golaha shacabku wuxuu caddaynayaa in soo jeedinta tuhumada gaboodfalka ku taariikhaysnayd 9 December 2018 uu halkaasi ku buray maanta oo ay taariikhdu tahay 20 December 2018. Ugu dambeyn guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo awqaafta ee golaha shacabka waxaa la farayaa in uu si degdeg ah ula howlgalo wasaaradda cadaaladda si loo hirgeliyo sharciga LR 23 ee ku saabsan maxkamadda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 209B ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Naga guddooma salaan qiimo iyo qadarin xambaarsan ayaa war-saxaafadeedkan lagu gabagabeeyey iyadoo uu ku saxiixan yahay war-saxaafadeedkan mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.